madaxweynaha ana dadka shamiitada qasay oo u dira kuwii saxda waa joogaana shamiitada qasaan dhagaxan ajibiyaan biilkoodana meesha ku soo saarna runtii waxaan rabaa inaan meeshan ka cadeeyo xildhibaanada horteeda iyo soomaaliya horteeda canshuurta 5%-ga ee la saaray ganacsatada inay tahay illegal aysan ahayn inay bixiyaan sharci maaha waana sababeyna inaysan sharci ahayn waxaan ka mid ahay guddiga maaliyadda nama soo marin lacagtaas 5%-ga oo la saarayo shacabka waxaan ka mid ahay baarlamaanka federaalka guud ahaan ma uusan soo marin sharcigaas meeshan waxaan rabaa marka waxaan rabaa in aada ogaataan maalin dhaweyd banaanbaxyadii ka socday dalka kenya baarlamaanka kenya fariistay canshuurou dadkii saaray madaxweyneay u gudubtay madaxweynahoodaa saxiixay shacabkiiaa diiday annaga hadda waxaan maraynaa canshuur aan baarlamaanka soo marin madaxweyne uusan saxiixin in bannaanka dadkii la yidhaahdo canshuur ay saaran qodobka 122-aad wuxuu leeyahay mabaadi'da maaliyadda waxaa ka wada xaajoodin doona maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka 5%-gan sidaad ogtihiin kama aysan wada xaajoonin meelna kama soo gelin maamulada oo tala lagama siin meesha waxaa ogtihiin in maalin dhaweyd jubbaland ay soo saartay wasaaraddeeda maaliyadda warqad ay ku diidan tahay 5%-taas oo la saaray dadkaas shacabka marka waxay noqonaysaa lacag local ah oo saaran reer muqdisho keliya moogiye mid dalka wada saaran maaha waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego qodobka 33-aad dastuurka federaalka wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in go'aamada ka soo baxa maamulada ay ahaadaan kuwo ku dhisan sharci sharci markuu ku dhisay waxa waa idinka midi soo maray waaye ma soo marin sharci kuma dhisna marka kaas number 2 inuu maangal yahay maangal maaha 5%-ga wuxuuse maangal ku ahayn soomaaliya lacagta laga jaray canshuurta waa 5% oo ah $5 lacagta currency-ga uu dalkan leeyahay shilin soomaali waaye $5 in lagu jaro lacag aanan annaga lahayn oo dal shisheeye uu leeyahay xaq maaha haddii canshuur la qaadayo waxay ahayd dowladda inay lacag soo samayso lacag shilin soomaali ay keento shilin soomaaligaasna laga jaro waxaa jira muwaadin soomaali ah oo ku nool less than 1% $1 maalinkii oo aan dollarka sida u yaalla aqoon laakiin lacag soomaali la siiyo markuu isbaarada soo istaago oo wax ku weydiisto shilin soomaaliya la siiyaa dollarka sida u yaalla ma yaqaano wuxuu galo ma yaqaano canshuur in lagu qaado $US waaba xaraamo lacagta haddii la rabo waa in shilin soomaaligii la keenaa shilin soomaaligaasna lagu qaadaa canshuurta dalka waxaan maqlay in 40 million ay u xanibneyd lacagtaas 20 la helay 20 la leeyahay ilaahay ku dhaari caqli ma tahay in 20 million oo shilin oo $ dalkan laga waayay lacag lagu soo sameeyo annagoo og in bil kasta la dhaca 20 million iyo ka badan dalkan oo lagala baxa akownada waxaan rabaa guddoomiye ummadda soomaaliyeed ganacsatada iyo shacabka ma diidana canshuur annagana ma diidan in canshuur la qaado laakiin waxa la diidan yahay waa inay ahaataa canshuur ku dhisan cadaalad iyo sinaan inay cadaalad tahay oo qof walba oo soomaaliya laga qaado loona siman yahay oo qof kasta uu siman yahay taas marka meesha kama jirto waxaan rabnaa in arrintaas laga joojiyo baarlamaankana uu qaraar ka qaato oo arrintaas dib loo soo celiyo midda kale waxaan rabnaa xildhibaano federaal annaga meeshaanaan fadhinaa annaga waxaan ka mas-uulnahay shacbiga soomaaliyeed qof kasta oo meeshaan fadhiyo 50,000 oo soomaaliyeedu mas-uul ka yahay canshuurta annagaa uga wakiil annaga idina ansixino nalama soo marin berita haddii wasiirka cadaaladda wax kale la yimaado uu soo qorqorto oo bannaankaas maro annaga baarlamaankii aana nala ka tashto macnaha waxaan meeshaan ku fadhina macno ma yeelanayso waxaan rabnaa in baarlamaanka awooddiisa ay soo noqoto sharciyada uu noqdo midka asaga imboos garaynayo dalka hadday canshuur noqoto hadda fiiri 5%-ga naloo keenay canshuurta lama diidana haddii la keeni lahaa waa laga doodi lahaa cabashada dadweynaha iyo ganacsatadaan tixgelin lahayn lacagta ama waa yareyn lahayn ama sideedaan ku sii deyn lahayn laakiin in baarlamaankii laga tashto waa soo fadhiya la garab maro sax maaha mana meelay uga jirtana ma jirto waxaa kaloo jira marka waxaa kaloo jira
لعجب بضم أضل كلا قاعد أجرى كمدة مدة قاتك أو كسر دكتور إيربوت كان سنة كي لح إلا 8 مليون دولار قاعد لقى قاعدة ما عنده ويد وزير كي وزارة المالية دواوي دين أنا وجودي أنا وجودي المالية ده وحين نوش شيء العك تاس لجرى أو لقى قاعدة مشى إن إذا أكان كل دولة سومرين وحاجيرة مركر دولار كلا إيفيو أو دولار كي دولة إلى هيد أو بنغاري كمدة أو دولار كأول التقانين oo maalin walba la qaado ay kamid tahay la xaraasho lacagtaas kuma soo dhacdo single treasury account ee dawladda leedahay waa waxyaabaha space political-ka loo qaybiyo oo xildhibaanada lagu kala laalusho oo dadweynaha lagu kala laalusho oo meelaha la marsiyo waxaan rabnaa marka dadka inta la dhibaayo lacagahan qaadka laga qaado lagu soo shubo account-ka dhulalka laga daa lagu soo shubo account-ka si ay dawladda lacag u hesho laakiin lacagtiina waa la qaadaa mana ku soo markii wax yar la wareero dhib imaadana dadka lagu soo noqdo lacagta qaadka lagu soo celiyo akoonka lacagta dhulka la iibiyana lagu soo celiyo bangiga dawladda dhexe ee leeda waxa kale oo raba ashuurahan badan oo dadka la saaray oo awada taqaaniin oo aad tirada u badan kulli magacyada iskala iyo dadka iskala waa taqaanaan maalmeed waxa la sheegay qolada taydhorka ama faydhorka waxa la yiraahdo oo $30 dadkii jaajgareen ay dukaamadii waxay sameeyeen inay dadkii u direen meel caafimaadka oo ayaga cirbadii ay wataan oo la leeyahay qofku waa la duraa waxa la ogaanayaa faydhoorkiis baasha sanitation-ka cirbada ay dadka ku durayaan inay sax tahay lama yaqaano in 10 qof oo kala duwan lagu duraa lama yaqaano lacag $30 waa lagu jaajgareey dadkii oo waa laga qaadaa oo bil ah la sheegay waxaan rabnaa hay'adda tayo dhowrka qeyladeedu waa badatay dadku waa ka soo qeylinayaan hay'addaasna sidaan maqalnay gudiga ganacsiga waa u yeeray ilaa haddana waa diidanta inay hortimaado oo ay laadasho qofkii sharciga ka sarreeya sharcigu ka sarreeya oo haddeertaan annaga la xisaabtami doona laakiin waxaa la rabaa hay'adda tayo dhowrka dhageyna waa ku badatay cabashadooda dadkii soomaaliyeedna waa ku badatay waxaan rabnaa hay'adda tayo dhowrka inay hor fariisato oo u timaado guddiga ku shaqada la guddiga ganacsiga waxa kale oo idin sheegaa anaga guddi maaliyada nahay waxaan ka shaqeynaa waa lacag waay wasaarad walba ha ahaato meeshay doonta ahaato waa galeynaa lacagaha meeshay ku jiraan waana ka daba tagaynaa haddaad $30 jarto iyo haddii aad container dhaqdabo waa idinka daba imaanaynaa meesha lacagtaas jirtay iyo dadka la siiyana waa ogaanaynaa waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo madaxweynaha maalmood markuu dhalinyarada la hadlay waa hadlay wuxuu yiri dhagaxa la jibinayaa shamiinta qasan ha shaqaystaan madaxweynuhu waxaan rabnaa inay shamiintada qasaan oo dhagaxaanta jibiyaan kuwa kontaynarada dhaqaayo oo waxaysan lahayn loo diray kuwa canshuuraha la siiyey oo dadka xooggooda iyo dhiiggooda miiranayo kuwaas dhagaxa jibiyaan kuwaas shamiintada ha qasaan kuwaasaa u baahan inay jiifka intay ka kacaan muruqooda maalaan caafimaadna ay ku cunaan wixii ilaahay u sahla maahan inay dadka baarasayd ku noqdaan oo dhiiggooda ay sii fiiqdaan xaq uma laha dadkaas waxaa kale oo aan ku soo gabagabeynayaa qof kasta oo soomaali oo qaangaar oo caafimaad qaba oo shaqaysan kara canshuurta waa civic duty waaye oo lagu leeyahay muwaadinka waajib ku tahay canshuurta waa in la bixiyaa cid diidaysa ma jirto laakiin waxaa la rabaa canshuur ku dhisan nidaam soo martay hay'adaha dowliga ugu horreeya baarlamaanka sida caadiga canshuur markii la bilaabayo waxay ka soo bilaabataa wasaaradda waxay soo martaa xukuumadda waxay timaadaa baarlamaanka baarlamaanka hadduu ansixiyana waxay haddaa madaxda madaxtooyada ayaga ansixiyay waxaan rabnaa hadda kadib inay shaacirada dhammaato waxaanaan baarlamaan oo aana ogeyna meeshan aan lagu ansixinin madaxweynahana dadka shamiitada qasaay oo u dira kuwii saxdaa waa joogaane shamiitada ha qasaan dhagaxana ha jibiyaan biilkoodana meesha ka soo saara.